baarlamaan waa hay'adda sharci dejinta waa hay'adda ugu sarreysa institutionka dowladnimo saddex buu ka kooban yahay waa fulin iyo sharci dejin iyo garsoor waxaan u malaynayaa shantii sanaan hadda soo dhaafnay hay-adihii laba hay-adood shaqadooda hal hay-ad baa qaadatay hal hay-ad yaa waxay qaadatay laba hay-adood shaqadoodii garsoorna ma shaqaynaynin oo caqabado badan buu la kulmay baarlamaankuna waxaan odhan karaa baarlamaan ma ahayn shantii sano baarlamaankii shaqaynaya sa baarlamaanku waa hay-adda matalaysa mujtamaca soomaaliyeed ballaarkiisa iyo dherarkiisaba baarlamaanku waa hay-addii sharciga dejinaysa ee gacanta ku haysay baarlamaanku waa marjicii loola soo noqonayo shuruucda waddanku ay ka soconayso macalasafi shadiid waxaan galay sannado aan saa isu daba wareegeyn waxaan galay sannado institutionadii iyo systemkii la dhisayay muddo maanta dib ay u noqdeen oo wixii lasoo falkinaya maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo waxaan galay sannado qabkii iyo dowladnimadii soomaaliya la sheeganaya kambeynka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii soomaaliya ay lugaha la gashay waxaan galay sannado doorashadii hal sano iyo ziyaado maanta ay dhaaftay waqtigeedii oo weliba loo sii ciil qabo inayna doorasho dhicinba waxaan galay sannado shabaabkii uu noqday awoodda sare ee gacanta dowladnimada waxa iyagu gacanta ku haya laakiin waxaa maanta caqabad noqotay dowladdii soomaaliyeed iyo kuwii duurka ku jiraan la dagaalamayne maraj ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan buu hadlaysnaa inaan maanta la kala garanayn qaarkood xukunkii maanta jiray oo maanta dowladnimadii iyagu ay nooga dhow yihiin idan wuxuu markaa halkaa ay noqoto maxaa kuu soo baxayo kuu ooleya waxaad mooddaa kuwii beesha caalamka laftirkooda inay raxmatowsanayaan oy u nugul yihiin oo ay fiirinayaan iyagoo arka khaladka noocaasoo kale ah ma b n g baa laga wareegay ma waxaa laga wareegaya caqabad kale oo imanaysa laa nadri dowladnimadii soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa inaana maanta askarigan iyo shabaabkii kala garanaynin oo maanta muqdisho markaad tagto qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn warma ka naba sugidaad iska ilaalisaa mise kii shabaabkaa waad iska ilaalinaysaa waxaa hubaalay inaan wax badan xogogaal ka nahay waxa dhacaya inaan wax badan xogogaal ka nahay oon odhan kara maanta wax badan oo dhacayaay gacmo shabaab keliya kuma dhacayaan ee gacmo isku jiray ku dhacayaan waxaan rabaa inaan idinkula daldaarno hubaal waxaa ilaahay berri inuu idinkula xisaabtamayo hay-addani war wixii shan sano aan soo dhaafnay lagu jiray inta xildhibaanada ahaana way garanayaan qaarkood iyagoo golihii kusii socdaa dhexda laga celinayay soo runtay ma iyagoo baarlamaankii kusii socda oo shaqo loogu yeedhay baa la odhanaya ma gelaysaan intiinaas oo loo diidaya fadhigii baarlamaanka latiifiyaano bannaantii qaadi huurshe aan ku jiray shan sanoa culayskii iyo shabaab dagaalkii lagula jiray baa soo urursaday oo dowladda dhexeeda dib ugu soo noqday waxay la tahay arrintaasi waa arrin caqabadeeda iska leh waxaad garataan mas-uuliyadda idin saaran waxaad garataan dadku waxay idinka sugayaan sida madaxweyne ku-xigeenku sheegayay kuwo badan oo shalay xildhibaanaha baan maanta iyagu xataa dib u soo noqon oo macnaha waxay ka shaqaynayaan garanaya xataa damiirkoodaasii waa intay yimaadaan inay tartamaan iyadoo cid waxu qabtaa ina jir hal qof waran inagu cid u diidna ma jiro laakiin qofku isagu hadday noqoto waayo deegaanka adoo soomaali oo dhan baarlamaan u ah haddana xuquuqda kula jirta iyo waajibaad badan iyo at least war haddaad minxa heli iyo haddaad xuun yaani waxuun xataa haddaad deegaankii doorashadaadu ay ahayd waxuun aad u qabad ilaa amaad gaadhi booyado biyaa xataa aada ugu tabarucid oo la dhaaminayo ood hay-ad iyo waxuun usoo raadis ood minxa kale soo shaqaysa
whatever qof kan xildhibaankii deegaan doorashadiisa inuu tago oo mararka qaarkood waqtiga fasaxa uu tago oo wuxuu tari kara uu talo wax badan uma laakiin hadday noqoto maba aanaan arago maalintii aan tagay baa iigu dambaysay maalinta dambe haddana afar sane kadib baan kusoo noqonayaan haddaan arkaya macno ma samaynayso marka waxay la tahay xildhibaano cidna uma maqna ceelo uma qodna waddankaasi dadka uu sugaya waa dadkiinan waxa maanta ay soomaali sugaysaa waa dadkiinan waxa soomaali ay taariikhdeedii rabtaa inay warawey qabka laga hadlayo dadkii wax sheegaya maanta halkeen ku dhacday waxaan maanta gaadhnay dowlado sheegay intii lasoo qaatay in la yidhaahdo hebel la ii soo dila hebel la saa ii soo yeela halkaasaa dowladnimadii soomaaliya iyo qabkii soomaaliya halkaasu maanta gaadhnay waa wax ayaan darra ah waa wax nasiib darra ah waa wax u baahan xildhibaanow waa inaad ogaataan hay-adda ugu sarraysa ee waddanka inay baarlamaanka tahay ammaantayba sharciga marka laga hadlayo labada laamood oo kaleba waa wax idinka gacantiina ku yimaada baarlamaan baa lasoo doortay dad baa soo doortay waxaa kale yimaadaay se wax gacantiina kadib ku imanaya maa macdiyadu si kale qab kale ku timaadaa jira taasay ku imanaysa war sharciga dib u akhriya oo dastuurka akhriya laba kun iyo lix iyo tobankii waxyaalaha dowladdii hore ku wareejinay waxay ahayd war doorashada dadban baanu galay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod kow dastuurka ha la dhammaystiro oo dhammaystirka waxaa qayb ka noqonaya arrinta somaliland xal ha laga gaaro waxaa ka mid noqonaya si doorasho qofiyo u dhacdo markaa jawaar baabalug lagu tegayay in deegaanada maqan shabaab laga xoreeyo oo meel ballo interkoobkii la sameeyo shantaa qodob aan xalinaanin si aan doorasho qof iyo cod u tagno maanta maxaynu gaadhnay shalay kii lugta intuu ku taga gaadhiga qaata sagaashan kilomitr intuu socdo soo kursiga soo qaadan isla habeenkii soo noqonay maanta miyuu socon karaa magaaladii baad ogtihiin hadda xamar markaad guri raadsanayso waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay jayga ya meel jayga la yidhaahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalanaa la degaa weligay intii aan joogay teeramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambaysa weligay staff maana qaadan afar wiil oo dhar cada ka badan labaana tigi kalsooni baan ku qabay magaalada aan tegay iyo mas-uuliyiinta aan joogay maantana minimum boqol qof hadaad qaadata xataa xodleeg kuga filaanas iyadoo weliba aada ogeydeen bilowgii hore jubbaland dhisaynay inaan hirighirig badan iyo dowladdii bilowgii hore xasheekh waxoogaana dhexmaan mareen iyadoo sidaa tahay markaan heshiiska galay adisaba agreement ee xabar tegay hal qof oo istaafa maana wadin wiilal dhar cadaa ila socday kulli hadda kaamarooyinka dibaa loo celiyay filimadii hal qof ma arki kartaan oo markaa hadda aan heshiinaynay oo tuhun uu jiray tanoo naan garanayn waxaan isku laynay iyo wax la isku qabsaday oo aanaan shabaabkii iyo dowladdii kala garanayn oo aanaan laamihii amnigiiyo kala garanayn qaabkaas billaah calaykum ciidan qaran oo nabad sugida oo amniga mas-uuliyiinta o dhan ay saarantahay inay inta warqad soo qoraan inaan ofishala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaru waa tareed nin hebel hebel la yidhahdaa isku qarxinaya ayi amni amniga qorayaa waayo waa hay-addii sirdoonka iyo amniga waa hay-adda laga sugayay inay iyadu waxa qofkaan intay hoos ugu sheegtay in iyadu xalka gaadho raadiso ceebta ka dhacday maxay ahay kuway ku sheegayeen baa yidhi qofka xataa ma naqaano maahir weligana maanaan maqal bayra maa shahidna maalikaan wax sheegi xataa maanaan awey dowladnimadii awey amnigu awey waxaa laga hadlayaa ciddii la xisaabtama yihahdo waa baarlamaanka war baarlamaan naba sweet recommendation ka wada raadinaya oo hay-addaba wada fadhiisanaya waxaa keenaya waxay noqotay xasaanad kabar lagu raadinayo maxaa marka hore xasaanad intaad raadsanayso maad wax xalaala ku noolaatay ani beri waxaan rabaa halkan markaan ka tagay inaan guriga iyo halkan kuubo ku yaallo aan deganaayo oo aan nabad ku joogo oo cidda mas-uuliyadda halkan ka haysa
أمنية يا قاد ما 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 كلف يينا ذكرين تعالى عندنا حيلتها شغب هذا بعدين تعال ورودا كان دورشة حلوة ودا كان دورشة حلوة ودا كان دورشة حلوة وح كلو حلا أو عن دورشة هذي بجد أنا في سنف أنت كبر النجوم سيشيرك وهذا على عبد الملك ترى كراس بقى مقلة به بالبلد تشوتي سدح بالبلد تشوتي لح يا طوان كرسي أو استيت كنا يا ولي مقر مر كان نقول إن 17 سبتمبر وحاكو الرئيسي لو صار ريبكو يا الله يا صدح يا فرو أنا تي ما أنت 17 سبتمبر ساعي أنت رجع الكوميونتي حد اللي هو ذو ريجا يا كراس تعدي فرما كان ذي قايمينه وحاي الهاين وحاد سمايسا ساكريفايس ورودك دورش وباهية تناسل سماء وحان كوك على وحاية 17 سبتمبر مركا عن سياحي إن إنت كورس وقوال كان قعنت اللي سوق لي سي دورش دعي ودع يا استيك هولدر كان ما أنت وقدوميها بارلمانك ديغان كان سوكا سوكي وامد حينك حيانك كوبان ديغان كان سوكا سوكي شالي مركي أنبغاتي لدي سي طبعاً كرسي الرئر كوالي ساقه قيبية محمد سيداني أنا ما هين دكتور بغات وحدود بلا فلسفة كلا رجاء بين قبل لكن ورقدي وانا يا محمد سيد بانك يسوي قرية قيبية توانك كرسي سال الله قيب سنعي هذا دكتور تيجي على مركو استيك هولدر نقوى يا استيك هولدر نقوى مركان لبدن كلا اللي وياي أو أي ديجان ككوتشو جان كراس أي كم تلا يا الحلوانو أي كوتشو يا المدحونك حجاني يقدومي بارمان أي كوتشو جان وزيره أنت أصلاً أي كتير شغالي رجعت كها، مركه أنت أصلاً نقوى استيك هولدر، يا نقوى يا استيك هولدر، أنا ما قرأني، كوا هل كان شو قال ما أنت يوم متلية، حلبان كان قادني أنا سير ورانيا، حجين جينيا، وحن ديارنا، free and fair election in Los Angeles، ليه طبعاً كأكوسي، international community. iy cid waliba inay timaado laga soo wada qayb qalo oo kursi uu yar hadii la doono toban qof ku tartanto laakiin kursi aniga axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo leena cali si aan umar qaado absolutely ma aqbalay waxa weelisa ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadh hal kursi buu ahashay waxa aan diiday ee aan ku dhahay hadii kursigaasi doorashada gali waayo أمرك عن حل يا مدحوني يجري الله يسقق قبته كونتن ككلها صار نقط سبب تحصل وجود أري ما أنت دور شو دعيس ورحل كرسي عندي من ليه توه كرسي أنا طلع هل لقوا علي ولا لقوا علي بالكو أنا لقى ونن إرجع الله يقو إيمان أيوه إلا ليه عن الدين قايمين ومحي ما جرى كلام عنا هذا وحنا قريش وعرا أمرك برنامج كاسي إن أنا أقعد أنا سيد وياي واحد مثل إنسان شبلان واتكت إنسان ما مثل دون تانا صومالي واحد مثل إنسان اللي وانا كلامه تو إنسان لكن الله الله إياه هوار هوار يدو يشرته وحي استيد ك إياه شغال قف ك ديجان دور الشيء يسوي كوسا سوا واحد سكر واحد شقين كرا لكن تي وين يد بالإنسان ما أنت أدي أدي ما تنتين